waa dhagax dhiga qayb cusub oo muhiim u ah bulshada maantana lagu soo kordhiyay isbitaalka Madiina. Waxaa la dhagax dhigay qaybta hooyada dhallaanka ee isbitaalka Madiina si hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhallaankooda ay u helaan daryeel. Mas-uuliyiinta isbitaalka Madiina, dhaqaatiir iyo shakhsiyaad u dhaqaaqa bulshada rayidka ayaa dhagax dhigay qaybtan cusub ee muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga boorka isbitaalka Madiina, Dr. Sheikh Doon Salaad Cilmi ayaa ugu horreyn wuxuu ka hadlay dhagax dhigay qaybta hooyada dhallaanka isbitaalka Madiina oo maanta fursad muhiim u ah bulshada. maanta waxaa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb galno dhagax dhigga mashruucan weyn ee qaybta umulaha ee isbitaal Madiina. Runtiina ah qayb aad iyo aad bulshada ugu baahan tahay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa dhisanayso oo tabarucda ku dhisanayso ay ka mid yihiin haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu tafaxayday mashruucan inay maaragtay yani uu hirgalo. Soomaali badana ka qayb qaadatay jaamacadaha, iskuullada, haweenka, waxgaradka oo dhan ayaa ka qayb qaatay. Waxaan rajaynaynaa isbitaalka in maaragtay in qaybtan loo dhiso in dad laga qayb qaato oo cidii aan ka qayb qaadan ay ka qayb qaadato. Aadaan ugu hambalyeynaynaa agaasimaha isbitaalka oo fikraddan curiyey qiimaha leh Dr. Abuurtuqaal. Allaha ku barakeeyaan leenahay. Insha Allahu tacaala isbitaalkana wuu hormarayaa, mashaariic badana ka socoto intuu agaasimaha uu yimid. kamid tahay qaybta yani bukaan socodka, kamid tahay insha Allahu tacaala qaybtan, kamid tahay insha Allahu tacaala dhowaan emergency-ga oo la habeyn doono qaybta emergency-ga ee isbitaalka. Isbitaalkana waa isbitaalka ugu weyn ee maanta dhaawaca lagu daaweeyo. iminkana arrimihii hooyooyinka iyo umulaha ay u soo jeestay, taasina waa sharaf weyn u tahay isbitaalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Batoolo Sheikh Axmed Gabale iyo Sahro Maxamed Axmed ayaa waxay qeexeen in isbitaalka Madiina qaybta hooyada dhallaanka ay muhiim u tahay hooyooyinka dhallaanka, waxayna sheegay in loo baahan yahay in la dedejiyo dhismihiisa. Sidaad og tihiin, hooyada Soomaaliyeed iyo dhallaanka Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalado aad iyo aad u adag: isbitaal la'aan, daryeel la'aan, barakac, qax, dhibaato dhaqaale xumo, iyo balanbal iyo daawo la'aan iyo nafaqo la'aan. adduunyada waxaana looga yaboohaa dowladaha ama dalalka ugu dhibaatada badan oo haweenku ay ku dhintaan, caruurtuna ay ku baaba'do. arrimahaasi marka waxaa runtii si caafimaad qabta oo naxariis iyo islaanimo ay ku dheehanta uga fikiray maamulka isbitaalka Madiina, Dr. Bartoqaal, iyo inta gacanta ku siinaysa oo ka tirsan maamulkiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah oo had iyo jeer khayrka u yabooha oo khayrka ka shaqeeya. waxa uu soo saaray inay baahi badani ka jirto dhinaca caruurta iyo haweenka isbitaalka qaybta dhalmada oo aan helin dayactir sidii isbitaalku u burburay. wuxuuna u bandhigay bulshada Soomaaliyeed intii ka soo qayb gashay oo gacan ka geysatay isbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee isbitaal Madiina qaybta qaabilsan umulisada laga dhisi doono insha Allahu tacaala oo maanta la dhagax dhigay. waxaan ugu duceynaynaa janno, badqab, iyo barwaaqo Ilaahay inuu siiyo. markii dhisan aniga waa joogay, ilmaan dhalaayay, maxaa tiradaa alxamdulillah shukra bilcaalamiin, aabihii bilis u ahaa. waxaan ku faraxsanahay asoo xanuunsan wax badan inta la keeno lagu daaweeyey. isbitaalkan wiilkan yaroo bidixda iga taagan waa u soo dadaaliye, inkastoo looga horreeyay isbitaalada ay qof kasta Soomaali meel ka soo qaaday, laakiin ra'yigan quruxda badan leh oo gabdhihii Soomaaliyeed maanta dhalmadan ay iska badan tahay. waagoro orodka iskoolka waxaa samayna dhalinyarada dhalmada ku yaratay u badan 10 dhashay, waxaan dhigay 10 ay dhashay. maanta 16 aan lahaa 17, waa inay helaan meel comfortable ah oo caafimaad leh oo dhaqaatiir Soomaaliyeed dhex joogto oo maxaa tiradaa meeshii qofkii tabartiisa ay ku dhalayso xildhibaanadan iyo xaasaskooda banaanka geyna ay wasiiradana lacag laga qaado, maxaa tiradaa inta kaleeto aan naqaan dhaqaalahooda uusan hayne loo dhaafi karo wax loo dhaafo. taasaan rabnaa inaan helno bilowga asaaska waa saarnay. ani Imaam Faadimo, laba islaan oo waaweynaan nahay, muslim ah oo haddana jecel maxaa tiradaa ummadda Soomaali waddankan aad iyo aad ugu dadaalay. haddaad ilmaha markay dhashaan lagu dadaalina waxba weyni kisma tarayso, waa qaloocanaa, waa geed qalocdo noqona. madaxa qaybta umulisada isbitaalka Madiina Dr. Yuusuf Faadume Cabdi Cilmi ayaa waxay abaartay baahida loo qabo in la hirgeliyo qaybtan gaarka ee loogu talagalay hooyooyinkii dhallaanka.
إلهي وحنا كبرينا ماشى مال خير خبت النواجد ديجو وإلهي الم عف ما النواجد دريو وإلهي مستقبل مال يارت النواجد ديجو مدة هذا كله تمان توحنا كفر أحسن هاي عباد كان إن حاجة لقدري لكن كل ما لقدرين مرك كل أي دمعته أي عباد كان دمعته ده إن حاجة أنا كجرانيسة محمد ودينا دوينا أنا ودينا يا إن والله بالعبء دم أستران هذا أنا دم أستران ماشى خبيض هذا دمعته مونا وناكسنانيسو مرك إلهي وحنا كبرينا إن وحقير قبل أنا قلتلكم ماشى عنه مال فعن إلهي كتلكم والرجال إن عنك صن هدا نفط باقي خبنا وإنا نجوبنا هذي كرتنا هذا تدك سبتال كان إسي قارن واحد نتان قارن وانولين وحد إكرتوا عندك حتى أنا كتلكم لكن مستقبل عن قربنا عندك ماشى أنا هن لك علمي وحد من هنول دم أستر وانا ولا بالله هنول دم أستر وقدم بين وحى كرمالنا نين اللي قسم جاي قيبة بضان أو كم إذا استال كم مدينة أو دي بحبين لقو سمييي إيا قيبة كريو الاسمي العصب لغير قليي محمد حسين أرتيان مقدشو كفرحي إيل كاقا سحاب تهدى يقرابة دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقول رأي أي أدل عقد رئيسه عن وح خدمة أهلقا قادم. ذهب شيل هول فضيدي هاجة مالية دي.